kuxidno badda cas 24 TV shirweynaha sagaalada ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sooy oo maalintii labaad galay ayaa si rasmi ah loogu doortay gudoomiyaha iyo boordka dalada yeelan doonto isla markaana hagi doono saddexda sano ee soo socda waa 2022 ilaa 2023 dalinyarada wax ka wanaagsan malee 5 daqiiqo la sii saddex aan ku soo koobnay maanan saxab mudnayn aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa Hana Khadaro inaga yara kacay iyo Cabdiqani aad baad u mahadsantid waxana wajiga labaad ee shirweynaha Sooyo maanta lagu yibo fureydooda ku aadan korqaadka dhalinyarada sidii dhalinyaradu shaqo u heli lahayd ama u sameysan lahayd shaqo abuur iyo sidii siyaasada iyo hoggaanka dalka ay uga dhex muuqan lahaayeen dhalinyarada iyo qodobo kale oo doora waxana doodahan ka dib si rasmi ah loo gudagalay doorashada gudoomiyaha iyo boordka dalada yeelan doonto iyadoo gudoomiyaha dalada hagi doono saddexda sano ee soo socda loo doortay Cabdiciis Maxamed Jaamac halka hoggaanka kale ee isla dalada yeelan doonto loo doortay 19 xubnood oo ka kala socda gobollada dalka xubinna ka dalada imika waxaan u geli doonaa in 19 ka qof oo runtii ka kala socda lixda gobol iyo gabiley aynu gacanta u taagno yaa ogol inay sidaa national council ku noqdo waxaan jeclahay waa absolute majority ciddii deyna ma jirto dhammaan waa la wada codeeyay saasay ansax ku yihi yaa kale ee sharaxan rag iyo dumar Cabdiciis waxaan jeclahay in si uu noqdo gudoomiyaha dalada Sooyo ee 2019 ilaa 2022 in ciddii ogol 23 u jeedaa ciddii ogol inay gacanta taagto waliba kaararku ay muujiso waxaan jeclahay waa absolute majority Cabdiciisna saasuu sax ku yahay intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee dalada Sooyo Cabdixamiid Cumar kaas oo soo dhaweyn baaxad leh u muujiyay hoggaankani cusub iyo habka loo doortayba ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ergada sharafta leh ee gobollada iyo degmooyinka dalka isaga yimid ee doorashada hufnaantu ka muuqatay horseedka ka ahaa iyo chairing committee-gii waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo si weyn inoo garab taagnaa labadii cisho ee shirku inoo socday ilaa haddana inala jooga waxaan bogaadinayaa golihii hore sare ee hadda xilka wareejinaya muddo bilka bacdiya si official xilka wareejin doona iyo hoggaankoodii sare Cabdiciis Siciid Saalax iyo Khaalid iyo tiimkii oo dhan waad ku mahadsantihiin hoggaankii fiicnaa hoggaanka cusub ee la doortay ee uu hoggaaminayo Cabdiciis Maxamed Jaamac waxaan u rajaynayaa guul iyo wada shaqayn fiican iyo in Ilaahay ku asturo xilka ay qabteen dhankooda iyaguna waxaa masraxa lagu soo dhaweeyey xubna ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadani iminka markaan soo fadhiistay baan dhalinyarada saa u arko doorteyntan delegate-ka ah ee wax dooranaysa hawsha gacanta ku haysa dhalinyaro ay u badan tahay intan ku jirtay mirmirkiina waa inay ka sii durugto oo dhalinyarada lagu dhaarir geliyo madashan ay noqoto madal dhalinyaro oo runtii saddex sano ka hor markii halkan shirka lagu qabanayay waqti dheer bayna lahayd waan ku hambalyeynayaa Cabdiciis Xirsi Farsamo halkan fadhiyay inuu ahaa shirka hore ninkii tanaasulay sidoo kale runtii shirku u fududaaday maantana rag kale oo Maxamed Aadan iyo Badri ka mid yihiin iguna ay tanaasuleen oo walaakin Cabdiciis Maxamed Jaamac aynu kusaa ku dooranay waxa runtii u arkanay in arrin aad iyo aad u tahay fiican waayo dimuqraadiyaddu ma aha un tartan laakiin isu tanaasul qayb ka yahay waxaan aad ugu faraxsanahay in aad dhalinyaradu iyo nidaamkan quruxda badan ee doorashada iyo kampaynka iyo waxaas oo dhan waxa lagu bartaa maamul wanaagga aad baan runtii ugu riyaaqay sida wanaagsan ee kampaynka iyo doorashadiinu u dhacday dhankooda waxaa iyaguna mikrofoonka lagu wareejiyay gudoomiyaha maanta xilkiisu dhamaadka ku jiro Cabdiciis Siciid Saalax oo soo dhaweynta hoggaankani cusub kadib ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsamay intuu xilka hayay iyo gudoomiyaha isla maanta uu bilaabay xilkiisu ee maanta la doortay Cabdiciis Maxamed Jaamac oo ka waramay qaar ka mid ah qorshayaashiisa uu ku horumarinayo daladani ilaa iyo maantaanu bilownay waa rag wuu la cadamayaayo cod baa la urursanayaayo laakiin soo yimid bay ka gudubtay waa nii sheegayaa in cunfigii iyo nacii iyo cadyahu ku cunay ama ku ciideeyey ayaynu ka gudubnay laakiin kampayn iyo shirar iyo ballanqaado iyo iska daba ka wareeg iyo mid kaaga baxa iyo mid ku siiya dhammaan khibraddii gudoomiye kastoo la doortay uu maray iyo culays kasta uu qaaday horta waanu qaadnay laakiin waxaanu dheerayn qarxiyayaashii iyo bamamkii iyo fajiyadii ayaanu qarxiyayaasha ka saarnay waynu ognahay dhalinyarada duruufo badan baa runtii ku gadaaman waxaanu ku dadaali doonaa
ciidamka Ilaahay iyo golaanshaha Ilaahay inaannu waxyaabahan sheegay aanu wax ka qaban doono. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Ilaahay baan u mahadnaqayaa. ugu dambeyntii munaasabaddan ayaa waxaa hadallada soo gebagabeeyey Yuusuf Boosmire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland. Ballanqaadka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhallinyarada horta waxaanu ka galnay first priority. Dadaalkayga ugu badanna waxa weeye in dhallinyarada la isbarbar taago. waxaan laakiin xusayaa dhallinyarada hawlo badan baa dee looga baahan yahay, looga baahnaa u shirka soqonyo iyo intaa guddoomiyihii hore hadalladiisii inaa guntataan baan doonayaa inaa difaacataan waddankan idinkaale. dhallinyaradii raggii hore waagii hore soo difaacitay dhallinyar ahaa in idinka idilaal ekaaye. ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in shirkan lagu doortay hoggaanka dhallinyarada Soomaaliland ee Soonyo uu ahaa shir ay ka muuqatay xasilooni dhanka habsami socodka doorashooyinka, iyadoo dhanka kalena ay jireen isku tanaasul ay sameeyeen hoggaamadii u tartamayay hoggaanka sare ee daladani. Oo Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston Far TV, Hargeysa. Diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti. soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. waxaa kale oo kuu diyaara gaari kuwa raaxada ah oo